inta la xaqiijiyay 3 qof ayaa ku dhintay, halka ku dhawaad 300 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen garaax ka dhashay dabka kacay gaari weyn oo nooca shidaalka qaada, kaasoo mareeyay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda Kenya oo arrintan ka hadashay ayaa sheegtay in shilkani dhacay ku dhawaad 12:00 habeenimo ee saacadda Bariga Afrika, markaasoo gaarigani uu ololay oo dab xoogani ka kacay. Dabkaas oo markiiba ku faafay goobo ganacsi, sidoo kalena qabsaday baabuur kale oo wadada maraysay. Dhacdadan ayaana ka dhacday wada dhexmarta degmada Embakasi oo ku taalla bariga magaalada Nairobi. Taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Embakasi oo isagu arrintan ka hadlay ayaa sheegay inay dhici karto in tirada dhimashadu iyo weliba waxyeelada kale ee dabkaasi ka dhalatay ay inta hadda la hayo ay kasii sare mari karto. Sidoo kale afayeen oo hadlay xukuumadda dalka Kenya waxa uu sheegay in dowladdu arrintan ay ku samayn doonto baadhitaan ballaaran. Waxaana afayeenkan u hadlay dowladda Kenya uu sidoo kale sheegay in hadda lagu guuleystay in la xakameeyo dabkaasi. Dhacdadan ayaa guud ahaan si weyn looga dareemay gudaha caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, maadaama dabkii xooggana goobtaasi ka kacay uu baabi'iyay goobo ganacsi oo badan. Waxaana ay noqonaysaa dhacdada shirkani mid ka mid ah kuwa ugu xumaa ee muddooyinka u dambeeyay ka dhaca gudaha caasimadda Nairobi. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.